madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo subaxnimadiisa ka kasoo kicay timaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera madaxweynaan iyo wafdigan uu hoggaaminayo socdaal lagu ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Berbera ayaa waxaa loo galbiyay dhanka iyo madaxtooyada magaalada Berbera madaxweynaha Soomaaliland ayaa la filayaa inuu si rasmi ah galabta u daahfuro koobka champion-ka oo ka furmi doona magaalada Berbera koobkaas oo ciyaari doonaan kooxo kala duwan oo ka socda gobollada kala duwan ee Soomaaliland Xamse Axmed Ciid oo wararka telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika magaalada xeebta Berbera Oh, yeah.